ورحمة الله وبركاته كسو دواء جنرال كيغار كا زكريا عبدي او كغه بوي كرتين معلومات كي ودن بي ارمها سبورتس كفنكا يو سدو كليتو وخي عالم كا لغا هادلاي مركاس غار اهان ارمها بولشده مر ولب وحانو تاغن حق حقيقه ان ادن لا وداغنو اي سدو كليتو مدداله اسلوب كدهان وحا مهمي ان ان كلا ور قادنو سدو كليتنا وخي تلوين مر ولب اين كا قاتو فضلا جنرال كيغا سبسكرايب سار سدو كلنا غمبرال كريحه سي اوركمتي naxsan saaxiibyal kusoo dhawaada barnaamijkeena ah maanta ciyaar ah maxaa ka cusub marka koowaad waxaan ku bilaabanayna tartanka loo yaqaan Premier League Asia Trophy oo maanta la ciyaaray doona kaasi oo ay dabcan ku tartami doonaan afar kooxood oo English Premier League ka ciyaara ujeedkiisa tartankaana wuxuu yahay sidii mar walba sare loo qaadi lahaa magaca horyaalka Premier League ee sida qaarada Aasiya oo dabcan aad iyo aad looga jecel yahay hadaba ciyaaraha maanta la doona Premier League Asia Trophy waxaa iska hor imaan doona Newcastle United iyo Wolves kooxda lagu magacaabo ciyaar soo gali doonto kooda doorna xilliga geeska Afrika Wolves waxay la ciyaaraysaa Newcastle United oo macallin la'aan ah tani markii Rafael Benitez iska raacday kooxdan wax macallin ma isan magacaabin saadirtay waxay u badantay kooxda Nuno Espirito Santo inay guuleystaan oo ay finaalka tagaan sabtigana finaalaha ay ciyaar doonaan dhanka kale Man City ayaa dabcan la ciyaar doonta kooxda West Ham United kulanka labaad isla maanta la ciyaar doona saddexda iibar galabnimo xilliga geeska Afrika waana dabcan kulan xiiso badan ayadoo Pep Guardiola kooxdiisa ay la soo kulmeen safar aan wanaagsan kadib markii laba maalmood safarkoodii uu baaqday ayagoo daalan ayay soo gaareen gudaha Aasiya waxayna u muuqataa inay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo dabcan nasiina heleen Guardiola wuxuu sheegay dabcan muhiim inay tahay inay kasoo baxaan waajibaadka gudashada tartanka loo yaqaan Premier League Asia Trophy oo ku kalsoon yahay dabcan kooxdiisa inay guulo gaari karto hadaba Premier League Asia Trophy iyo ujeedka laga leeyahay hadii aan fiirino waxaa ka mid ah dabcan kulamada City ay maanta Jayna ku dheelayso xaqiiqi doona in Hong Kong lagu ciyaar doono finalka waxay ka dhigantay marka maanta Jayna marti gelinayaan Premier League Asia Trophy semi-finalkiisa labada kulan la ciyaaray sabtigana Hong Kong lagu ciyaar doona finalka Premier League Asia Trophy goormo bilaabay dabcan tartankan ama competition kan wuxuu soo bilaabay 2003 kooxda Chelsea ay ku guuleysatay waxana caadiyan la ciyaaraa mar walba xagaaga ee san jirin koobka adduunka ee qaramada Yurub taasii oo marka yareenay sanadaha la ciyaaro hadii koob adduun uu jiro 2018 kan lama ciyaarin 2016 marka jiray qaramada Yurub lama ciyaarin marka waxay ka dhigantay xagaa kasto ayaa la ciyaaraa markii laga reebo xagaayada ay ku soo aadaan ciyaarista koobka adduunka iyo koobka qaramada Yurub 2003 kooxda Chelsea ay ku guuleysatay 2005 naadiga Bolton ayaa qaaday 2007 waxaa qaaday kooxda Portsmouth 2009 waxaa qaaday kooxda Spurs 2011 waxaa qaaday Chelsea oo markeeda labaad u ahayd 2013 waxaa qaaday Man City 2015 waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Arsenal 2017 waxaa ku guuleystay Liverpool saadirtay 2018 lama ciyaarin 2019 guuleystay arki doonaa waxay ka dhigantay marka Premier League koobkan loo yaqaan Premier League Asia Trophy in ujeedkiisu uu yahay kaliya ee kooxaha Premier League ee taageerayaasha badan Aasiya ku leh in lagu tago dhulkooda oo dabcan la soo madadaaliyo ciyaartooda superstarada loo geeyo meeshaas ayaa dabcan ujeedkiisa uu yahay bal markaan aan fiirino big news ka akhbaaraadka ugu waaweyn kubadda cagta waxa kamid ah dhanka international markaan fiirino Karlheinz Seedorf ayaa si rasmi ah u aqbalay raacdeynta ee raacdeyn xiriir kubadda cagta Cameroon Seedorf ayaa shaqadiisa laga raacdeeyay wuxuuna ku waayay dabcan xul kubadda cagta Cameroon ay hareen koobka qaramada Afrika ee difaacan waayay kadib markii lagu reebo wareegga 16-aad 43 jirkan hore ugu soo ciyaaray kooxaha Ajax Real Madrid Inter Milan iyo AC Milan ayaa hore wuxuu sanadkii hore u soo heshiis 4 sano ah laakiin 12 bilood kaliya shaqada Cameroon calfaday gabi ahaana uu isaga tagay sidoo kale tan waxa ka sidoo kale la raacdeeyay ku xigeenkiisii ahaa Patrick Kluivert ee horey xulka horan u soo wada ciyaareen Ajaxna waqti ku soo wada qaateen Nigeria ayaa dabcan Cameroon ka reebtay koobka qaramada Afrika kadib markii 3-2 looga badiyay xiriir kubadda cagta ee Cameroon waxay dhayn sidoo kale mahadsan yahay laakiin Cameroon ahaan ma qaadan karin standardkeena in xilli hore koobka qaramada Yurub aan ka harnay aanaade koobka qaramada Afrika aan ka harnay sidoo kale tan aan difaacan waana marka sidoo shaqada waa laga raacdeeyay waxa sidoo mudan sidoo iyo Kluivert markii heshiiska la galay 12 bilood ka hor contract-tiga waxa qayb ka ah in dalka ku noolaadaan oo gudaha Cameroon ay ku noolaayeen si ay ciyaartooda u garab istaagaan academy-ga ciyaartooda kaga soo saara marka sidoo iyo Kluivert shaqada ay wateen waa soo ilaatay waxa la dhahay waa bixi kartiin bal markaan aan fiirino maxaa ugu waawan ciwaanada Yurub ka jiro waxaan toos u tageynaa Talyaaniga sababtoo ah hod issue Talyaaniga maanta ayuu ka jiraa maxaa xiisa oo Talyaaniga ka jiro ciwaanada Talyaaniga ugu waawan waxa qaadanaya Delight hadii aan fiirino Delight ciwaanada uu sameeyay Tutu Sport aan ka bilaabayna wili buu xiso sawiran sawirkii labada suluu taagay fanaanad cad oo watay markuu ka soo dagay diyaaradda private-ka khaaska ah ee xalay keentay Torino hadaba Delight wuxuu xalay imaaday xilliga markay ahayd 4 saac 13 daqiiqo ama 22:13 daqiiqo xilliga Talyaaniga markay ahayd local Torino local time Torino ayuu ka soo dagay airport-ka sidoo kale ciyaarihankan wuxuu leeyeen welcome back ayay leeyeen soo laab golden boy yani soo laab wuxuu leeyeen waxay tahay sababtoo ah bisha December ayuu Torino imaaday Delight markaas Tutu Sport gudoonsiisa abaalmarinta loo yaqaan golden ball-ka golden boy markaan wuxuu leeyeen wilkii aan golden boy siinay bisha December dib u noo soo laabtay maanta tijaabo caafimaad maraya sir
rasmi loo soo bandhigi doona magaalada Turin waa meel mashquul badan kumanaan taageerayaal isku soo bixay Juventus hotel ku jooga la buux dhaafi subaxaan sidoo kale waxa loo raaci doona delight meesha oo caafimaadka lagu qaaday J Medical iyo soo bandhigistiisa today waxa noqon doonta marka all eyes on Juventus in dhaho dhan Juventus ku heen doonan kadib markii superstarkii dahabiga ay gacanta ku dhigeen inaa kale Tutto Sport qodobada ay soo qaadanay waxa kamid Anthony Conte oo dha waqti mees degdeg badan ay ugu jirto fadlan halalay heshiis Manchester United oo Lukaku gacanta la isoo galiyo Tutto Sport waxay leeyeen 6 milyan oo euro ee dalab ay gudbiyeen kooxda kubada cagta Inter Milan waxay rabaan tababadkan gudhiis inay akhbalaad helaan ama diidmo helaan markaas oo ay dabcan iska daneysan doonaan inaa kale hadaan fiirno waxay soo qaateen qodob kale Tutto Sport ay leeyihiin ninka lagu magacaabo Daniel De Rossi uu iska diiday dalab Fiorentina u soo dirtay AC Milan wuxuu dhahay aniga gudaha Talyaaniga kama ciyaar doono Romana kama hortaga wuxuu ku biiray marka kooxda kubada cagta Boca Juniors aada in caasi wuxuu ka dhacay Argentina Roma waxay gacanta ku soo dhigeen Mancini oo ay kooxda kubada cagta Atlanta ka soo qaateen iyo Slimada Jordan Freetod ay ka guuleysteen saxiixiisa kooxda kubada cagta AC Milan Fiorentina ay ka soo qaateen marka daafac dhexe iyo sidoo kale qad dhexe Roma gacanta ku soo dhigeen labadan ciyaarihan isla maanta lagu dhawaaqi doono oo waliba Mancini Atlanta laga soo qaato wuxuu ku sugan yahay Roma tijaabada caafimaad oo maraya Freetod nishiskiis in Roma ku guuleysteen oo 20 milyan oo euro ku qaateen ayaa lagu dhawaaqi doonaa bal markaan aan eegno wargeyska caanka ee Corriere dello Sport maxay waana soo aruuriyaan Lukaku waxay leeyihiin si dhaqsi ayuu rabaa inuu ku soo aado kooxda kubada cagta Inter Milan Inter Milan iyo Conte waxay sameeyeen final push ama isku day u dambeeyay Corriere dello Sport waxay leeyihiin xan aan keen gudaha Talyaaniga Inter waxay gudbisay dalab 83 milyan ilaa 89 milyan oo euro inkastoo Nera Azzurri arinkan beenis haddana waxay leeyihiin xantan ayaa helna waxaan u badantay Lukaku in Inter ku soo biiri doono todobaadkan gudihiisa ina kale wixii leen delight xafladdiisii waa bilaabatay xalay ayuu Turin ka soo dagay aad wuxuu yiraahdaa wiilkan kalmadda laga hayaa waxay tahay happy to be here aadan ugu faraxsanahay halkanana imaaday waxa laga rajaynayaa marka maanta inuu tijaabada caafimaad mari doono contractigu saxayna waa 2024 uu ku eegayay ayakasna 75 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyay Icardi waxa la sheegay markaan inuu aqbalo ku biiritaan kooxda kubada cagta Napoli madaxweyne Aurelio Del Rante soo yiraahdaa waxaan u baahanahay weeraryahan 30 gool sanadkan oo dhalin karo Icardi aanu dhalin karo yiraahdaa sidoo kale James Rodriguezna wuxuu yiraahdaa kooxda mi imaanayay hadii amaah real nagu siinayso aan soo qaadanina Roma waxay ka dhawaajeen ku guuleysteen Freetod oo 19 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda kubada cagta Fiorentina Milan indhahooda shanta ay laga dul qaaday Mancini way gacanta ku soo dhigeen Roma Atlanta ka soo qaateen magaalada Roma ku sugan yahay maanta tijaabo caafimaad maraya qodobadaas ayaa ugu muhiimsan dabcan oo ay soo qaadanayaan wargeyska caanka ee Corriere dello Sportivo bal markaan aan tagno la Gazzetta dello Sportivo ayagana maxay ciwaano sameynayaan maadaama ay qayb ka yihiin jaraa'idada ugu xasaasisan gudaha Talyaaniga waxay leeyihiin sheekada waa saddex xagal ee leen waxa isku xiranay dhahan mustaqbal Eden Dzeko mustaqbalka Icardi iyo mustaqbalka Gonzalo Higuain sida isugu xiran yahay ka dhigan tahay haduu Icardi Inter Milan ka tago inay gacanta ku soo dhigaan Eden Dzeko sidoo kale Roma waxay soo qaadanay ciyaarahanka lagu magacaabo Gonzalo Higuain laga soo dir sportif waxa dhahay marka sheekadan waa bazal ama xiraalas mustaqbalka ciyaartoydan waa isku xiran ayaa ka dhawaajiyay marka Inter Milan waxa u rajaynaya inay helaan Eden Dzeko Roma inay Higuain helaan Icardi dabcan iska tago oo dabcan aado kooxda kubada cagta Napoli inkastoo Juventus wali ay Icardi rabta hadana uma badnaan la inuu Juventus Icardi ku dana sida laga seeda sportiva ee leeyin laga seeda sportiva sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen leeyin wiilkii isku heystay lana bunbunay delight ugu dambeyntii seeraada talyaaniga soo caga dhigtay marka jaraa'idkan wuxuu u hadlay as a widely si ballaaran in sumcad u tahay talyaaniga ka hadlay soo qaadashada delight halka Tutto Sport ay ka asiibeen kali wiilkeena no soo laabtay wiilkeena maanta maalintii waa wuxuu exclusively u hadleen reer Turin ahaan u hadlan laakiin jaraa'idka laga seeda sportiva wuxuu ka hadlay sida guud waana sida saxda ee talyaaniga dan ugu jirtaa delight inuu seeraada talyaaniga imaado ka dhiganta ciyaarahan kasta oo dhalaalaya ama center of attraction Serie A noqoto markaan waxaan rajaynaynaa Serie A booming inuu sii sameeyo oo Lukaku uu imaado xidiga kalena imaadaan waa dabcan arinka saxda ah sidoo kale tan waxay leeyeen laga soo dalay Sportivo Roma waxay ku guuleysay saxiixa Jordan Freetod oo AC Milan waa laga dulqaaday Milan waxay leeyeen markaan waxay u wacdeen ayagana Jim Michel Seri oo ay ka soo qaadan doonaan kooxda Fulham waliba waxay leeyeen qiimihii Freetod laga dulqaaday ka hoose ka heli karaan Michel Seri oo waxay ku qaadan karaan 17 milyan oo euro halka Jordan Freetod 20 milyan ilaa iyo sidoo kale 19 milyan oo euro ay kooxda kubada cagta Roma ku qaateen bal markaan aan tagno Isbaaniya maxaa ka jira jaraa'idada ugu caansan Isbain waxyaaba ugu caansan ay qorayaan eegi doonaa waliba jaraa'idada Isbaanishka waxay focuska inta badan saarayaan maanta sheekada waxaa jirtay ee Paul Pogba oo kooxda kubada cagta Real Madrid waxaa la sheegay inay sameyn doonto final push ama isku day ugu dambeeyay hadaba isku day ugu dambeeyay ee Real Madrid sameeyay maanta muxuu noqonaa
qaadanaya 200 milyan oo euro ayaa Paul Pogba ka gudbiyeen sidii ay gacan ugu soo dhigi lahaayeen Manchester United ayaa jawaabta ka sugaya marka Madrid waxay sameeyeen final push sida marka xog ay ku ogaatay 200 milyan oo euro dalab ay gudbinayaan si ay dabcan Paul Pogba gacan ugu soo dhigaan sidoo kale waxay leeyihiin Neymar ha ooyo ama ha qeyli ama ha dagaalamo Paris Saint-Germain ma fasixi doonto xabsi uu galay leeyihiin kadib markii madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi uu ka dhawaajiyay ilaa contract-kiisu ka dhamaanayo 2022 Neymar ma bi iibinayo tribunkan saarna mushaarkiisana waa seena lacag ma aan igu yiro dhawaamay lacagteedu waxa uu dhahan ku tusaa oo awooda Neymar aan la yeesho lacag soo kuma keenin halkan maanta lacag aan kugu xabisi doonaa oo maba ciyaareysid oo dhaabo rag dhahan ka dhiga doonaa odayaasha cuslaato kale adaa ayil doontid oo abdarada dhaafin doontid aan fiirino wargeyska caanka AS maxay ayagani ciwaana sameeynaan AS waxay leeyihiin Real Madrid ee focus ka saareen waxay dhahayaan Real Madrid 200 milyan oo euro ayay rabtaa inay ka hesho operationka degdega ee lagu iibinayo Bale, James Rodriguez, Isco sidoo kale wiilka lagu magacaabo Dani Ceballos iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Marc Asensio shantaas baa laga taqalusaya 200 milyan ee euro ee laga helay markay ugu yartahay Paul Pogba ayay ku soo qaadan doonaan sidoo kale AS waxay leeyeen Kieran Trippier oo Atletico Madrid u imaaday oo wuxuu ka soo tagay dabcan in caasiya Spurs tijaab caafimaad oo maraya salaamad Atletico Madrid waxay ku guuleysatay Hermoso daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta oo ciyaar Spanish waa qodobada ugu xasaasan AS ay soo qaateen sidoo kale tan waxay leeyeen AS Barcelona qodob ka soo qaatay waxay leeyeen farxad ee Griezmann waxa ka dambeysay leh murugadii Neymar oo la jeedaan Barcelona Neymar way ka qoosteen ilaa ee Paris soo fasaxay ilaa Paris xog lagu malahan contract ninkan 3 years ah u dhiman waxay dhahayaan maba ku fasaxayna dhan Barcelona ma naqaan adigana kuma naqaan marka sheekada haddii koow in gool la dhigo Paris la raali garayo la tuugtuugan noqon doonta Paris waa diideen sandulla waa diideen Paris Saint-Germain dhinaca kale ayagana waxay leeyeen wargeyska caanka hadan fiirinay lagu magacaabo Mundo Deportivo Neymar ayaa cover ka dhanba ku soo waray waxay leeyihiin Neymar adii Barca waa u dhamaatay leen godkii la rabay haddu galay Barcelona ma badbaadin kartaa sheegan oo Barcelona kaliya waxay rabaan inay indhaha ka fiirsadaan oo Paris Saint-Germain in Neymar markay heshiiyaan kaliya inay la hadlaan sababtoo ah Barcelona wax walba waxa kaga muhiimsan asal ahaan ilaaqaad kala dhexe kooxda Paris Saint-Germain waxay ogihiin hadda ka hor wixii kala gaara ayaga iyo Paris Saint-Germain iyo Barcelona markay isku dayeen qaadashada De Rossi Barcelona hilfaha loo qaado markaan waxay ogihiin Nasser Al-Khelaifi iyo maamulkiisa inaan beban lagu gali karin sida darted waxay leeyihiin Barcelona Neymar waa kaga dhamaatay ilaa Paris iyo Neymar ay heshiiyaan maane si kor lagu soo qaadi karo malee ka dhawaajeen inaa kale waxay soo qaadanay Mundo Deportivo qodob muhiim ah la kuwiib ka soo xigteen oo ah waxay dhahayaan Paris Saint-Germain qosol ku jab ama waa ku qosleen dalabkii loo soo bandhigo ahay waxa qaadatay dabcan ciyaartoy muhiim ah wali loo soo bandhigay isku qaataan leh dabcan Coutinho iyo Rakitic iyo sidoo kale 40 milyan oo euro laakiin gabi ahaanba waa diidan waxay dhahayaan warkaas nama soo gal horta marka anaga diyaar u nahay negotiation leh soo lacagta ma aqbali karnaa wali waxay dhahayaan very bad deal waa inay heshiis aad iyo aad loogu fashilmo waa koox aan rabin inay kula hadasho inaan lacag bandhigtid ay kugu jajasto Barcelona ka fiirsadaan eedena wargeyska caanka ee Mundo Deportivo oo 40 milyan oo Coutinho balaas ka tii la socoto waa bal iska diido waxaas dhan ma naqaan dhagta laga xirtay markaan aan ka gudubno jaraa'idada Isbaanishka ciwaanada ay sameeynaayeen waxaan toos u tageynaa Ingiriiska maxaa ciwaanka ka jira hot topics ka ah oo ay majalada BBC soo aroorisay si gaar ah dabcan ay ka soo qaateen jaraa'idada ugu caansan ee Britishka marka aan fiirino qodobka ugu horeeya ay soo qaadanayaan wuxuu yahay Inter Milan ay ka hadlaan Lukaku waxay leeyeen Lukaku waxaan rajaynaynaa todobaadkan gudihiisa inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan dadsan waxay leedahay Manchester United inkastoo ciyaareenkeeda ku qiimeeyay 75 milyan oo euro haddana waxay u badan tahay Inter laga aqbali doono dalab 75 milyan Manchester ku qiimeeyay oo pound dadsan waxay leedahay waxay u badan tahay inay Inter Milan laga aqbali doono 60 milyan oo pound sidoo kale 15 milyan oo pound gadaale ka bixin doona hadba waxay ku xirnaan doontaa guulaha uu gaarsiyo inaa kale waxay leeyihiin Dani Ceballos wuxuu aqbalay ku biiritaanka kooxda Gunners waxay leeyihiin waxa macquul letter today maanta gelinka dambe inuu ciyaarahan u safro dhankaas ee London maadaama Real Madrid oo galaansho uu ka helay Christian Eriksen oo waayay kooxda ku biiray kadib markii Juventus iyo Real Madrid ay ka gaabiyeen iyo sidoo kale Barcelona markaan waxa la sheegay kooxda Atletico Madrid ayaa u weecatay soo qaadashada kubad sameeyahan Danishka sida Evening Standard ay qoreysay inkastoo tababarka Spurs saga salaabta kadib markii uu dabcan ciyaarahan waayay koox qaadato Roma iyo Spurs waa isfahmi waayeen sababta ugu weyn waxa ay Nicola Zanoli diiday wuxuu yiraahdaa aniga Talyaani maba ka tagaa dadan baxayeen Torino ku biira Juventus ku biira ka dhawaajisay dadteed Roma qorshe kasta ee rabtay inay ku qaadato Toby Underwell gabi ahaan buu ka fashilmay ciyaarahan Danaro 90 jir garabka bidix daafaca kaga dhalay Spurs inuu xal sheegay inuu diiday kooxda safarka Singapore inuu u raaco asigoo raba inuu raasada naadi uu ku biiro sida Telegraph ay soo qoreyso Everton ayaa la xiriirtay weeraryahanka Mario Mandzukic oo 33 jir wakiilkiisa waxayna
jeesteen inuu garoon Goodison Park imaado kadib markii Everton ku guuldareysteen soo qaadashada ninka lagu magacaabo Diego Costa. Everton waxay jawaab ka sugayaan dabcan hadii Juventus macallinkeeda Muroshi Sarri uu fasixi doono Mario Mandzukic in kale to. AC Milan ayaa la sheegay markaan inay wada hadal toos ah la bilaabo ninkeeda Manchester United waxay ka doonaysaa Eric Bailly oo 22 jir oo 22 jir kadib markii Milan ay ku fashilmeen qorshaha ay ku qaadan lahaayeen Dejan Lovren oo 30 jir iyo Toto Sport iyo Daily Mail ayaa isla qoreen. Manchester United ayaa si rasmi ugu gudbisay dalab 100 milyan oo pound waxay ka gudbiyeen Bruno Fernandes oo 24 jir ah. The Mirror ayaa qortay waxayna ka jawaab sugayaan kooxda kubadda cagta Sport in Lisbon. Ciyaarahanka Faransiiska ee daafaca dhexe ka ciyaara Elie Mangala ayaa la sheegay kooxda Man City inuu free kaga tagi doono ama si lacag la'aan ah 28 jirka mar wuxuu noqday daafac ugu qaalisnaa taariikhda Britishka kadib markii 42 milyan oo pound ee kooxda Man City 2014 kaga soo iibsadeen FC Porto sida Daily Mail ay qoreyso. Barcelona ayaa ku kalsoonaysa soo qaadan karta 28 jirka Real Betis daafac garabka bidix kaga ciyaara xulka Spain 28 jirka ka tirsan Junior Firpo. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Betis ay dhahayaan 45 milyan oo pound kaliya ku fasixi karna sida marka ay soo qortay. Arsenal waxay jawaab waafiyay ka helaan saraakiisha dhaqaatiirta ee u direen gudaha Brazil si ay baaritaan ugu soo sameeyaan Everton si uu tijaabo caafimaad ugu mar waxayna u xaqiijiyeen dhaqaatiirta in ciyaarahan caafimaadkiisa uu taam yahay. Gunnerska markaan waxaa laga rabaa kooxda Grimay inay wada hadal la furaan. Grimay waxay ku doonaysaa ciyaaraha Everton 30 milyan oo euro ayuu ku doonaysaa sida Focus Sport iyo Metro ay soo daabaceen. William Saliba ayaa doonaya sida ugu dhaqsiyaha badan ugu biiro kooxda Gunnerska laakiin kooxda Saint Etienne way ka diidan tilaabadaas waxay dhahayaan dalabka Spurs aan aqbalayna maadaama 17 jirkan Spurs ay ka soo gudbiyeen 30 milyan pound. Gunnerska waxay soo gudbiyeen 26 milyan pound sida ay soo qortay dhan. Liverpool ayaa la sheegay goolhayaha 30 jirka Ingiriiska lagu magacaabo Andy Lonergan oo kooxda kubadda cagta Middlesbrough iska soo fasaxday ay ku darsadeen safarkoodii ciyaarada Waqooyiga America kadib markii ay dhacday goolhayaasha ku yiraahdeen maadaama ninkii ahaa Alisson Becker fasax ku maqan yahay Simon Manley kaliya kuma filno. Goolhayaha waa aragay Andy Lonergan iska soo fasaxday Newcastle United ayaa kulab ku darsaday liiskiisa sida Daily Mail ay soo daabacday. War degdeg ama war rasmi oo haatan ka soo baxay xarunta Juventus waxaa la arkay Delight oo amaraya tijaabada caafimaad sano gaaray xarunta lagu magacaabo J Medical sida warbaahinta talyaaniga loo xaqiijiyay. Waliba baraha bulshada ee Juventus waxay soo dhigeen Delight oo joogo xarunta J Medical oo meel caan ah Juventus ciyaartooda kaga qaadta tijaabada caafimaadka ah. Ciyaarahankan markuu u tijaabada caafimaadka maray kadib ayaa la soo bandhigi doonaa asagoo funaanada Juventus xiran. Saxaafadana la hadli doono 75 milyan oo euro ayuu Delight ku imaaday kooxda kubadda cagta Juventus. Guud ahaan barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan ku soo idlaneyna. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtooda nagu xiran like iyo share comment ka marno. Salaamu alaykum wa rahmatullaah.